قدوميها هيقدم مارينتا موسيبوينكا قرنك الصوماليات ايه صدمة محمود معالي عبد الله ايام ما انت هيشيس افقرة دوحة وحرنتها دحي ايه صدمة كلها سيحدي هيادة بشع عاسية دالك قدر تاس او شيس كاريدان كدو سيحي وكيل كيد الصوماليا احمد ادم حامد شيس كان ايا ككو بانه ان دادك الصوماليات لغا كلميو لباتدا فتهادها هجاجينتا ايو دشدة بيحرينادا بيرقلينتا ابوركا بيرليدا سيدو كالي لبدا دينا ayaa ku balamay in la iskala shaqeeyo caafimaadka degdega ah oo la furo xarumo caafimaad ah in la tayactiro ceelasha biyaha ee halaabay degmooyinka qaar iyo kor u qaadida aqoonta dadka caafimaadka ka shaqeeya ee xirfadleyda ah hay'adda sodmaha ayaa hoggaamin doonta heshiiskan iyada oo hoos u daadejin doonta gaarsiina doonta wasaaradaha gargaarka heer maamul goboleed waxaana si gaar ah heshiiskan looga fulin doonaa deegaanada maamul goboleedyada dalka si gaar ah goboladii saameynta uga soo gaartay daadadkii El Nino gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay heshiiskan waxaan u mahadcelinayaa madaxa hay'adda qadar Red Crescent oo runtii aan maanta halkan ku sixinay heshiis runtii dhaxalgal ah inta aan ognahay heshiisyadii aan muddada dheer gelinay heshiiskii ugu munaasabsanaay heshiiskan runtii wax ka tari doono wax badan fatahaadaha runtii beeraha iyo sidii mataqaana wax u ahay dadka loogu kaalmay lahaa arrimaha emergency-ga sidii mataqaana xaaladaha caafimaadka degdega ah iyo guud ahaan runtii dadka nugul sida loo kaalmay lahaa waxaan runtii kaga mahadcelinaynaa hay-adda qadar jaarad qadar Red Crescent iyo dowladda walaalahan ee qadar runtii garab istaaga ay markasta ayna garab istaagsan yihiin ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto way ka bixi doontaa mar uun laakiin runtii maanta waa maantii ugu baahi badan yihiin ay runtii xaalad dareemayaan annaga oo kaashanayna guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed khaasatan maamul goboleedyada qaybaha wasaaradaha gargaarka iyo maalinta masiibooyinka iyo guud ahaanba waxaan runtii garab inan ku sii doonaa sidii ay hawshan u fuli lahayd oo ay howl runtii waxtar ah u naqan lahayd ay ummadda u gaarto marka mudane soo dhowow runtii waan kaga mahadcelinaynaa heshiiskani muddo ayuu runtii soo socday oon ka wasa wada hadlaynay qaabku runtii uu heshiiskani ku dhaqan geli lahaa waana runtii ku faraxsanaa maanta inuu noqday maalin ay runtii heshiiskan uu heshiis noo noqday runtii waana aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah